أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معي ونعيمة الكآت إقدام نسان وجنة الكيني لقاق أبن حشدة مع لما عصب مقال عصب لما أسحبتي دول الله جنة لقاق أبن حشدة أدي هذا إن سلامة قف والبق وقت إحل جاي وتهانك سلامة إن شاء الله والله سوبر شو ناكسن سوء لواذا والله يهور إلي جوك لمانتين أدوكو اسكو دوان رير لقاق أبن حشدة نليلها أهلا أمات سنتين جزاكم الله خيرا نوشير غري غارسية يعني ما هو بإنو غار إن شاء الله لاتنا مدري غارسيني سا كمان تيدي نقول روح بدون واعر كآدي آدي أقول مهد سنتين كل قد وأقريا وأنا كسو الجواب بدن كود إن سيدوكا ألا لا عصب إن شاء الله دي أعد سبسكراب الآن مركور نداون جبت هذا أون إسده يعني الهداية من الله ما أسعر سوري وعلى مركور موقعك ما أنتو في قابل سيني سيدا سو أركتين تايتلك إن أنك حضلو ما شاء الله إن شيقينا شيق أمور يو وسيرة خديجة een waxa laga dhigilahaa in badan oo isoo shirgareeyay dadkii ka hadlay waxii oran xawaaq soo dadaawaday laga qof walba yani aragti gaar ahaaneed uu leeyahay jirto oo waxaan wax markay dhacaan qof walba si gaar ahaaneed uu qiimeynayo oo u fasiranayo oo u arkay hadana cilmigiisa aqoontiisa intii ay la egtahayna way kalmeynaysaa oo waxa waa point ugu weyn oo markaas siduu u hadlay qofka ay ku saleysnaanayso ayuu koob ka tahay een markay aan ka hadla marka aniga insha Allah inta iiga aadan oo rabo inaan maanta risaaladan aan ka qayb qaato duu Ilaahay yiraahdo naciima ka soo hadal maama naciima ka soo hadal maxaa ahaay in sarwaalka ay gashatay in wasiir Khadijo sarwaalka gashatay Sheikh Umulo u jawaab wararkii oo dhan waa la isla dhex qaad waa la badi waxa waaye meesha la gaarsiinay horta oo aad loo buuninay inaysan jirin aniga aan u arkaa maxaa yeelay Soomaali maanta way kala irdhowday irdhow waxa la yiraahaa macnaha qof qofka kala dacayashiis ay u furan tahay ma jirto culimo walaa caamo haddii culimadii ay maxaadireyso subxaanallah qofkii kale wuxuu dhahaa muxuu ahaa in shiiqayga ma aha qofkan maxaadireynaayo waa culimadii aan intaan ku soo gaarnay oo ku soo badbaadnay maanta umada soomaaliyeed aad u baab eenay u dhibaatoodeen sabtan sano sodon iyo labo sano yacni qaran duusan oo ummad muslimiin ah way u baahnaayeen dad muxuu ahaa in diintaas u haayo u adkeeyo asal ahaan maanta inta nuuxsanayso dhan culimmadeena ku badbaadeen ilaahay qeyr ha siiyo yacni sheekh umar sheekh mustafa muxuu ahaa way fara badan yihiin intaas oo dar ilaahay dadka ugu duubayeen oo qof walba asoo gurigiisa joogo cilmi yacni anfaco subxaanallah oo ka baranayay oo ku ilaashanayay diintiisa mashriqii maqrib meeshii loo kala orday marka culimadii maanta horta gaf ma laha alxamdulillaahi rabbil caalamiin shukri inaan u mahad celinno waqti walba aan ku shukrino waa wuxuu ilaahayna amraay kadibna qof kastoo damiir loo diintiisa iyo dadnimadiisa ilaashanayna inuu culimada ilaashto waa muhiim mar hadii culimada lagaa weeraro oo culimadii in afka lala gala ay noqoto waa mar ummadaas inay si gabagaba ay sii yihiin gunaanad yihiin iyo muxuu ahaa ay ka turjumaysaa marka culimadaan ilaashano horta afcelinta oo culimada mid aan taageeray ama aan soo dhaweynayo ma aha waxay dhaliil ku leeyihiin ibni aadan waaye kulli ibni aadan qataa'uun lama dhihin keliya caamada keliya muxuu ahaa qaldka kaleys oo culimmadana ibni aadanka ka mid yihiin oo qaldkii galayeen macnaha marka qalad markuu ka dhaco ama hadal si ugu yiri qofkaan si kale uu qaato oo si kale inta uu noqdo inkastoo hadallada markii lagu hadlaayo yacni qofkaan caadi la tahay qofka kale intaa in lacrad ay ku dhacdo oo balaayo kusoo dunto ee la noqonayso oo mar walba waa mid aan dhahaya haddii culimmo ay hadlaysiyaad oo qof kale hadlaayaba in lahjada maashi yacni dhexdhexaad ka ahay laiskugu keeno aad ay muhiim u tahay oo fahanka ummadda kale ay fahmayeen yay ka tusaala yacni ay tahay alxamdulilah marka waxaan rabaa inaan insha allah aan idhaaho muxuu sheekh umul macnaha oo horta uu ku saxnaa muxuunu ku qaldanaa kow inaan intaas pointigaas aan taabto kadibna wasiiradda maxaa qalad eh maxaa sax eh inaan ka hadlo hadalladaydii hore oo aan ka dhawaajin waxay ahayd waa la kala irdhoobay irdheysna oo la yidhaaho in macnaha qof bu qofkii kaleento bishmihiisa ama furuurihiisa ama dibnihiisa oo fiirsanaya u dhahaa wax maa kasoo yeerihaa anoo iga wadaa wax maa kasoo yeerihaa qabiilkaygu ka wadaa oo wixii markii la hadlaba dabka huraaya iyo holcayaalaba uu yahay in wax kastoo laga hadlo qabiil lagu saleynayo
on dhibaatada iyo xaqdarada iyo xumaanta iyo fisqiga uu ku dhex jiro markaasuu yiri aniga shiiqayga ma diidoo yiri aniga shiiqaan leeyahay macnaha waxaasaa jiro aniga shiiqaan leeyahay adoo bonti five ah oo maanta beeshaad ka soo jeedid inaa aniga ii maxaadiraysid ma aha sababto culimmadayda iyo dadkii maanta aniga culimmada ii ahaa oo ixigay way buuxaan waa inkaas waxa ka soo hadlaya qof kastoo fara badan oo halka iga daawanayan intaasi in lamid ah dadka waxaan ka wadaa indhiku garaadlayaalka oon yani aqliga garaad weynu ilaahay dadka uu siiya oo waxaa la rabaa wax wal markaa ku hadlaysid inaad aada u xukuntid soomaali oo dhan marka farta iyo meesha bugta isog ay dhahaan soomaali farta iyo meesha bugta isog mar alla markuu qofkaa hadlo ya saas muu yiri dumarka lamid maaha muu yiri haa calaashaan anaa bontifaf ina ah uu ka wada qofkii kaleento isku sheegaya inuu yani foorka ama waxad yahay ama oo ado point five ah maaba aniga wax ii sheegtay allah naa gablame tolba ayey tol beelayey yaa maanta ma qof point five ahaa aniga wax ii sheegaya saasaa loo kala irdhaysan yahay orta waa la kala fog yahay markaa ummadan dad la kala fogeeyey oo isku soo dhowaanaynin oo adag tahay oo quluubtoodii ay sas u kala jeedo waay subxaana allah wanacuudu billah koo horo taas waaye oo macnaha mudadkiisa u digo muxuu ana iigu digaa marba haddee meesha taalo shiiqii warka uu ku hadlayay xataa si positif ahaan ah ama si wanaagsan in qofkii uu u qaato ama uu u bedelo way adkaanaysaa oo maxaa yeele isku cidba ma lihinaa meesha taal nin walba ciddiisaa qoseyso markii aan ku hormaro shiiqa yani wararka uu soo gudbiyey kulligood way cilmiyeysan yihiin wayna muxuu ahaa waana risaalo meelaha marka aan isleeyahay dhaliilaadka way ka jiraan oo waxaa loo baahan yahay in culimmadii oo kale markii ay maxaadiraynayeen ama instixinayeen oo kale meesha la rabo hadallada abaaburanka ah ay ka tagayeen mararka qaarkeed waxaa dhacdaa hadal abaaburan oo isku kooban oo macnaha dumarka caadiga qofkaan lamid ma ahan oo kale markuu yidhaahdo dumarka caadiga qofkaan lamid ma ahan markii uu yidhaaho maxay u qaadanaya qof oo walba muxuu ahaay ano bonti five ahaan meeshaan cariiriyaan ku imid iyo dirqi iyo allaan ku imid taagnaa ee meeshaas uu taagan yahay in lagu riixayo oo laga dheereynayo oo laga saayo oo la liidayo dareensan oo shakigaas iyo xumaantaas iyo xataa iyadoo shakiba lama dhihi karo macnaha ogaanshahaas ku joogto point five meesha ku fadhisaa haa waxaa ku taagan waa lagu yasaya oo lagu riixooya dadkaan kuma ramaan weligoodna kuma soo rogi jirin okay markii marka hadal abaaburan oo kooban oo abaaburan yacni sas u kooban uu qofkii culimo ahaa ama qof kale uu soo tuuro qof walba garaadkiisa inta kula ekaa u fasirana qofkii point five ahaa isla markii qalbigiisa waxaa kusoo dhacaay anoo point five ah point five kuu ka wada qofkii feministi iyo balaayo iyo wax kalent u dagaalamayin iyaa dumar ahaanta meesha ay u fadhiso ayuu shiiqaan diidan yahay qof kale muxuu u fasirinaa da-dii u fasirinaa ahaa marba da-daas hadduu qofka soo gaaro inuusan wax ogeyn uu shiiqa ka wada qof kale wuxuu u fasirinaa macnaha maskaxdaaba noocaas dadka emotionalka ama dareen caadifada ama dareen laboodka qabo kaleento waxyaabaha markay dhacaan ma gorgoriyaan meel way dhab ka siistaa tusaale ahaan macnaha qof oo muxuu ahay gurigiisa wasaqiho kaleento marka aa u imaatid oo kaleento waxoogaa wuxuu dareemaa tawatur iyo boodbood inuu dareemo uu yani walwal isgeliyay ilaa aa ka tiraahda warhaa caadiya muxuu ahaa adaa ka muhiimsano aniga aan kusoo booqday ama aan ku imid waxaan aday hooshaada tahay ay ku yaalin ilaa aad adiga aad deganaashii xasilooni aad siisid wiis waala qofka baqiilka oo kale oo yacni inuu qarash bixiyo oo cunto bixiyo waxaas aan jecleen markii martiqaad dad ay ka dalbadaan ay u martiyaan oo kale oo cood sameeya maanta dhan cuntadaasuu ku kalsooneen oo dad u keenaa u fiirsada maskaxda bini aadamka noocaasay u shaqaysaa oo waxyaabaha ka maqan keliya ay wax ku cabirtaa oo qofkaan wax leh maanta cuntadaanaan keenay waa wax yaroo iska yaray waxaan tareynina ma ku kalsoono taasaa marka waxay keenaysaa qaarna inay da-di ula boodeen qaarna ula boodeen muxuu ahaa sarwaalkeeda muxuu u sheegaa qaar ay ula boodeen point five ha laga waday waxaasoo dhan marka culimmada insha allah sheekh umul imaal culimmadeenna kale noosoo maxaadirin doonto waxaan ka codsanaynaa insha allah in markaad maxaadiraynaysiin oo kale hadalka aad
واضح كدغتين كدبنا اد سببايسين او تراهين تصالحان دمر عادي اب ما اهن ويري ودا تصالحان لحنا جير واي اد تصالحان سو قادتي فور ارنكي الباب بدا افر او حتى لها وهويو وايييو وهوغان وهويو كديش مودن وهويو مخو هاي ددك هيكسناي غبدير يرا مانتا اسو كوراي هيكسناي بوسك اي جوكتو ددالك اي بيحسي ايدو لليداي لريحاي حوغا شرفتا وراغا ددالك اي ماشي اي كو ايمات معنا قف كان ميلها وراغسن وليهو كلي كو بوحي او وشرح ددكي وحاد كلا دان ليداي معنا دوما عادي انيسن اهين يان ارنتي قف ولبا اقليغيس انتو غارسيسن كفسيران لا ودي لها عليله حمانا لو لجيدا ان حمانا لجيدين اي ادو لجيدد قف لو دينايو ليس كدح داوانايو ادونك عالمكا و اسكدح فيرسنايو سوماليو ايدل عالم الاسلام ودن ليس كدح داوانايو اد تحي بوسك ا كفديسيد اي اومدا اد متليسيد حبكا ايو كرسيغا اد غو متليسيد بريتو غبدا يريرا سو هيكسنايو او سو رابو اني بوسكاس نوقدان مادام اهويتا او اييتا دقاتا دادين وقلي اسو شيغا عيب ما دقاتا يعني انت اتسو جوكتي الا اد انت جوكتي الهيا قرانايا ايه وحاسو دن وفرب دن اياك اقو شرحي ليه سي فمينيستيو كوالا انت فمينيستيو كتوقتقينيس ساسي اقاداني قاركالي بوينت فاكي اشرحي ماركا اني سنساس نقوني ان شاء الله او ايحي مركاز اد كم حدريني سينو كالاد وان واي اد يعني السببي سيب تسالها اتسو قاداني سين سيدكي اي مادام انت بدن عام يجهلي او ديلوذي ان وادحي افرا ها اوغادان ان شاء الله ان ميدكا شيخ ان كسو قادانايو هي تahay ان ايغ او استعمالي او اه يعني خبر وسيرد اه ان خبر وسيرد اه دك قاكود او سومااليد اه هويلي دشاي وخي دحان خبر خبرت اي دحان مرغا قفنا عيبو اركا قفنا حمانو اركا ان خبر هدي اي تahay ايي هدي اي تahay ان ادي تايتل كماش اي كو فرساب كو فيلنا يعني ولا هو يني مدد ولا أي مدد ولا عندي كوعتها تايتل ماشي مو كفرسا أما أيضا هرجع ليستو إني تحي أما محو هاي إن دولة هرجع ليستان ومعناها هاد دولة بسن هدي هذا أقون صنن هذي شيء أمر أو يعني صحيح أتقول يعني إني دولة جرت أيتها وهذي كتا وسيرة سيدا أيضا أي أمين سنتة ها ما لها سد كجليل يعني وسيرة قديجة سيدا مركز يعني تايتل كمركز ماشي أي ان تالنتيك اي ماشي اي كو جوغتو تاسد قاد يعني ادي لهيد او حبرت اي اريغان هدو يعني حمانت دليو كلانت اما قفك اسلامكاس اريغ او هوريك ادايو نيجاتيف كم سكاجيس اي سو جيدانيسو يا اسكا الالي لهيد وح يعني وناكسن ماها وح ادي عادي او اركيسد عالغيا اني اما دا كلانت اي ديبيسو من دا كلان داد يسو قعنا ايو يسو ان بوحي عمد يا كدريمي ساحالك او وسيرد او سيقار حانينا انتيد ان ادل استاقدونا ان شاء الله ان سروالك يا صوهري ان شيق مدي ان كسو قتمي دون او تيسا ان سروالك يوكا حدلي سو قادت سروالك كهر ان وسيرد قديجة حبتك يدا قاونا انجري مدح يدا قاون قربه يدا انا قاون محو هاي ان نار مركز ماانتا قف ماانتا ان مسلمات اوهو دقلا سلاق اغو يعني إله قاعد مصر نصية الجد عزتا إن أو أي أسترنان هو نيجا عن كارك هروق عركي ومجرين معادرة هذا ينصيحة هذا يروح بشيء هذا سروال كان كليه ما بهنا هوري أقوله هاد إن لغة محادرة محيل مرة بحبت كده وقوي حبت كده أنت زين تسلق إلا كيش اللي هذا مرك قاعد كده العركة ومحو هاي إن يوتيوب ككبر إن وقت كان حاضر كأ يا مدة هاي وفرتي ماشي بكتايسو وقت كان حاضر كأو سروال كأجشتي iyo maxaa isku soo beegi iyo muhaadarada sabto afkaan mar hore u lahaa in looga nasteexay oo loo muhaadareeyo okay in dadkii markaas in feministigi waxas ka hadlay waxay u arkayeen ninkan wuxuu dhahay ragga gogosha sarwaalka ay ku seexinayeen waaye sarwaalkan xataa kaaga darana ki banaanka lagu bixay ma ahan weyn waa ki rag ay ku seexinayeen cilmiga intaas uu ka far badan yahay baa irsaalad aad xambaarsan tahay calaash sarwaalkii ina kala sharaxay dadka iyo dumar kala qaadanayay keerada ku seexanayay waa in dhow garadkii maxay u arkayeen macnaha shiiqan in dumarnimadeedu diidan yahay xataa sarwaalkii wuxuu dhoya sarwaalka ragga ay ku seexdaan taasoo kale inta xogaa in cilmiga aad irsaalad xambaarsan tahay iyo
bulshada ballaaqnimada iyo wax aad soo gaarsiinaysid way ka waaweyn yihiin sarwaal abuu cumar aa sheegaysaa wuxuu rabaa ahaado haddii sarwaalka keliya kaa dhalaysid ragga iyo dumarkaa gooni u kal inaad dhihin oo sarwaal kale markaas aa ku ekaatid laakiin sarwaalka waaba laga horreeyay bu waxaa waaya intaan bilbilaabaya maxaalihii burdeen waaye dhahaan mugta dadka markaas aniga aan kasoo hadal barton kasoo jeedo intaan bilbilaabaya maxaal ii burdeen waaye macnaha mar hore ahayd wasiir khadiijo arrimaheeda tiishii qumul saasaa uga baxaa in insha allah cilmigooda ilaahay uu nagu anfaco miisaanka xasanaadkana ilaahay uu u saaro waxa waaye aada u dadaaleen bulshada ummadda soomaaliyeed inta maanta nuuxnuuxsanayso diinta ku dhegan ayagay fadligooda muxuu ahaa ilaahay ka sakow culimmaday lugahooda ugula taagan yihiin ha waxaan soo haray tii iyada markii wasiirad khadiijo inaan ka hadlo wasiirad khadiijo teeda waxaan kasoo qaadan doonaa hal iyo labo oo ah qof horta soo dadaalay waaye halgan badan howlo waaweyn dadaal badan muxuu ahay soo bixiyey dalkii oo burbursan dhibaataysan kusoo shaqeeyey kusoo wixiyey dad badan ay hiigsanayeen sideedoo kaleenta inay dadaalkay bixisoo kale ay bixiyaan laakiin waxaa meesha aan hadal ahoo wasiiradda aan jeclaysanin oo kaleento oon kasoo qaatay islamarkii markii qofkan uu hadloo kale in yacni aadan hore uga fasirin fartiga meesha bugta isog oo ah oo intifaafu qofka ay uriixooyaan maadaama guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka uu bointifaaf yahay ay tahay aniga aan bointifaaf ahay saasuu marka uun yacni shiiqa nagu riixa may intaas inuu qofka ka garaad badnaaduu ka aqli badnaaduu ka weynaaduu ka xog ogaalsanaaduu ka cilmi badnaadowa ha aniga qofkii hadlaba haddii aan irah inaan bointifaaf ahoo qofkaan ka wadaa inaan bointifaaf ahoo qofkaan ka wadaa matixsigii buubaayo o dhan aan dhihi karaa bointifaaf ka wada may bini aadan qofkaan la mid ah haddiiba adiga aad aaminsan tahay saasuu iiga wadaa wuxuu ka wada adiga taataxaa ka muhiimsan iyo adiga waxaad aaminsan tahay iyo waxaad xambaarsan tahay iyo habka u hadlaysid iyo habka u dhaqmaysid iyo meesha yacni aqoonta aa ku fadhisid waxaasoo dhan aa ka muhiimsan marka tixsigii buu bointifaafokooda haddii la yidhaha bacmadooga madaxa lagu ku xidhaadii waa oo khafiifka aheed wax fiicanna kuley ilama aha in qof walbaba oo yacni beelahan markaas la liidayo kale kasoo jeeda inuu yiraa halkaana kasoo hadlaa 24 saac 24 saac waxaa la iisoo qoraa waxaasi wax lamid a miyaan aniga ku mashquuli karaan dhihi karaa qofkii hadlaba bointifaafka igu riixooya bointifaaf afkiisuu ka yiri qofkaas laakiin anima aaminsanayo waa marka laakiin markii aad ku doodidood meel walba lasoo istaagto tiraad bointifaafka qofkaa igu liidooya bointifaaf adaa isdhoweysid marka macnaha ani haafa ah haafkeygaa laygu nuucooya laakiin haddii aad aaminsanta inaad qof nooloo wax bartay oo aqoon lah oo diin loo diintiisana ay ku qorneen inaad bointifaaf tahay waxaa aaminsantahaa ka muhiimsan marka insha allah inay wasiiradda intaas xoogaa ay ka aqoon badantay ka korsan tahaan yacni aan filayay taas markii teedii ay noqoto oo isku soo leexinta ay isku leexinaysa macnaha shiiqa muxaadaradiisaba waa intifaafkaasi ku salaysneed qaladan arkaa wax ila wanaagsan ma aheen maadaama aa hooya tahood ayeeya tahood hormuud tahood macnaha gabdho kaloo maanta dadkaas la liidaayo aad yacni hormuud ugu tahood gabdho kaleenta aad hormuud ugu tahay oy kugu deganayo inay dhahayeen iyadoo intaas la riixaayo meeshaas ay soo joogsataan rabnaa annagana imeel ka saraysa inaan joogsanaan rabnaa maahan marka meel dhow inaad aad ka fikirtid sababtoo meel dheer inay ay ku tuuran tahay waayo oo wixii aad hadhow jidaysida wax noqonaayo haddii xumaa aad jidaysidna xumaantaas haddii aad hooseen jidaysidna hooseentaas haddii wanaag aad jidaysid muxuu ahay wanaaggaas marka wax lagaaga dayanayo waxaa fiican inay ahaadaan wax wanaagsan oo meel dheer oo maqaam leh ay ku taagan yihiin midda kale oo muxuu ahay aan kasoo qaadanayo wasiirad khadiijo waxay tahay waxay dhahday qaraabada iyo ehelka aa laga bilaabaa gabdho badan ay tiri oo macnaha adigu soo xiga mar hore furka tuurtay camal ayaga maxaa koog hore ugasoo bilaabi weyse midda aan sheegayo waa aan dhahayo haddii shiiq uu muxaadireeyana dadkiisa ma uu muxaadireeyo haddii qofkaa lagu hadlana qofkiisa ma wax u sheego qofka qofkiisa wa ma u sheega hadduu noqdo shiiqa markuu wax baranayo dheelmanayo uma dheelmanaynin keliya yacni dadkaygan soo qabana wuxuu u dheelmanayay in bulshada ummadda soomaaliyeed iyo intii caalam alislaami ah wixii uu barto uu gaarsiiyo uuna muxuu ahay u faa'iideeyo alxamdulilah waxay dhahday marka hadda ka hor mar uu yacni dhalinyarada anoo ahay tiri muxuu ahay wasiirka dhalinyarada ee sportiga ayaa waxay tiri shiiqa uu yimid muqdisho asoo rabo inuu muxaadareeyo kadib ayaa muxuu ahay geeri ay dhacday geeridaas markay dhacday
أنجو مركب برور دير يأوين هانو يوربي إنه أسيقنا إن محاضرة دولة دي أنديب قلال لغو علي ما دونين إنه يترمع أنت أس برور دير قينو تعلو إيو دعداء سيقا دعداء سيقا دي تري إيو برور دير خاس إنه إسكو صوب بيغو أيان ديدنا مركب دعس ما هن سبحان الله ونعوذ بالله شيق والبأفكيس نور أياك بحايا علمي وقوضان إنه كالحرنو كدبنا أنا إرايضا سوق لنتم مجعلي سنين أنت سأقول تلقى المقال كلا وذري نعبينا وواحد له ندك وراه ودك هرنا يا إلهي دبتوين كان نجا قبته وح كستور عو حلاص علينا مصيبات كاس لعب دبتوين كاس لعب عيلش كاس دمي إن دك كلا دمي إن محلوج حد لواي إن عمر أنت سويسو حد لعين أي كلية أنك مسار المسؤولية إني ما أنا العلماء دي وح صوب دبعته أي ريمان قف كستو يقول والبو عد والبو هاي كستو مسؤول هالنقطة ينقلن أبو والبو مسؤول هالنقطة ينقلن لليرة إلا وكلا حرم معه أما الصومالي ما أنت وح ك وحسن ويعني قفوا قف كل قاعدة بحرها إن تتكسر قصيصة ميك حرلان كل قفوا بمسؤولية كسارا إن دين تسلمك يدقنك يأقلاق ذا لا إلى عشته ها عديلا ربا وعي إن لقوا بتبال واتقوا فتنة لا تسيبن الذين ظلموا منكم قاسة فتنة إلا جاب بتبال هديلا رب هديك لا ديلا يراها جريها ولا هي ستة كيجا وأحب كم جلين مسو جارا جريها ولا دب كشدا جريا مسو جارا إن شاء الله إلهنا بتباليو إلهي كم جلينا وح لوعته يمحون هاي هرنت يهلع دع عيونن يعني إن لو جردو أن ما لو كسو قعدنا هذا لذا مرك خفر بق أقل جيس هاد يكسر مسكح للاجاس سعرين هاي كبح وحد كشاع إن التعب إلى ما وحي يكون جرجريسو أنت صف أنفعيسو إن بدنه وح كلو قف كلا أنت وآمسيني أتكون راعين لهد أدمع أنت أنا كده بقول لهد أما عدني لهد خف بلو سدوا يراني أنا لا آمسيني ماي سمع مية التالي رام معناه فكرة عن ما ولا كلا فكر دويني كعب أديكسو قف كلا كيسة هو أديك دي أتري هي حكوا قطها زيرو زيرو حكوا قطها هو نفسه موقف يعني ما قف كلو مسكح دي سحرت إن شاء الله إنا وذا أديك سنة إن خير عف ما بقى سلامي أنت عاس يو نبتقليه وهل كل جاني يب كنا لو نروش أدوني ست السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.